Abdirahman Abdullahi Ismail Sayliici madaxweyne ku xigeenka qaranka Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xilalkii ugu kala wareejiyay gudoonkii hore bagiga dhexe ee Soomaaliland iyo gudoonka cusub ee dhawaan uu soo magacaabay madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi munaasabadan ay xilalka kula kala wareegeen mas'uuliyiintan oo ka qabsoontay xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Mudane Abdirahman Abdullahi Ismail Sayliici qaar ka mid ah baananka gaarka loo leeyahay ka hawlgala gudaha dal iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee la shaqeeya bankiga Soomaaliland mas'uuliyiin aqoonyahanno iyo marti sharaf kale oo jira ugu horeen waxa halkaas ka hadlay agaasimiyihii hore ee banka dhexe ee Soomaaliland iyo gudoomiyihii hore ee bankaasi Maxamed Cabdi Dhoobaa ayagoo ka sheekeyay sooyaalkii taariikheed ee bankani iyo wax qabyadii kala duwan ay ku talaabsadeen muddada ay xilkaasi hayeen waxaana hadaladoodii ka mid ahaa 2010kii markaan la wareegnay waxaanu ka bilownay inaanu dib u habayno xeerkii banka dhexe muddo qaatay 2012kii baarlamaankaasi madaxda cusubna waxaan ugu duceynaynaa inuu xilka Ilaahay u fudeeyo inay ku guuleystaan shaqada ay qaranka u hayaan shaqaalahana shaqadii ay soo qabteen iyo maxaan ku leeyahay kaalintii ay ku jireen iyo sidii loo shaqeeyeen waa ugu mahadcelinaynaa haddaad la tiraahdo waa ka xumahay xilka lagaa dejiyey ama aad waan ka xumahay runtii qadarka ayaan meel uga dhacay waan ku gaaloobayaa kama xumi waxa weeye qadarka maantii neefta lagu afuufay ayaa lay qoray inaan xilkaana qabto markaana aan ka dugo sidaa darteed waa beeji la rogayo waxa weeye waa waqti ma ahayd biri runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa waqtigan bankiga isku soo gabagabeynay Muuse Biixi runtii isagana wax la ilaahay kula qabto waxa iyaguna geestooda halkaas ka hadlay gudoomiyaha iyo agaasimaha cusub ee la wareegay xilkani ayagoo ballan qaaday inay bartaasi ka sii aanba qaadi doonaan waxqabadka bankaasi waxaana hadaladoodii ka mid ahaa priority siina wax weeyaan shilinka Somaliland inaanu dejino sicirkiisa oo uu noqdo hard currency-ga Somaliland oo laga maarmo dollarka iyo cumlada kale qodob kale wax weeyaan inaanu xakameyno sicir bararka aafiyay Somaliland labadaas challenge ayaa imkana hor yaalla oo aan doonayno inaan u saaro insha Allah taala ma noqon doono maroodiga fooshaya kanacada dhale waxaan noqon doonaa maroodi dhala in aan u baahanay taageeradiina iyo ducadiina waan u baahanahay waxba iska hagaramayno si wanaagsan oo sharaf leh ayaan institution iskaasina waxa weeye kuwa aanu haday nala shaqeeyaan aan hor ku cayno baanankaasi iyo dadweynaha oo nu fahamsiino Abdirahman Abdullahi Ismail Sayliici madaxweyne ku xigeenka qaranka Soomaaliland asaguna hadalka soo gunaanaday ayaa ku amaanay mas'uuliyiintii hore bankaasi sidii fiicnayd ay ugu soo shaqeeyeen qarankani asagoo sidoo kale soo dhaweeyay mas'uuliyiinta cusub ee haatan xilka la wareegaya waxaanu yiri runtii marka hore waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadii hore gudoomiyihii hore iyo agaasimihii hore runtii oo saabuula sheegteen hawl waxaad runtii soo qabtay iyaga aad iyo aad runtii aan baleynayaa waxaan leeyahay nasiib wanaagsan xilkoodu waa saa la sheego waa dewaa qadar istaba socda iyo xil meerto xilku waa meerto waxaan soo dhaweynayaa madaxda cusub gudoomiyaha cusub iyo agaasimaha cusub Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa